ayaa isjeclaaday jacayla ltkiis mar w m qofaa buau aa u tirsa oo w y lg ayaajaylu kgla mar w kgl of gaaa mgare ro marba wabu ka gelaya wiilkan waxay ka gaay gabadhaas gabahiina waay ka gaay wiila abadoodi isjacl oo jacayoda mel icamara oo jacaylkooda la dhii kar waa isku milmeen ayaa maalin maalmaha ka mida isu yimaadeen adg a jecha laakiin waalidkaygu ima ka ogola wiil mslim inaa guursado wuxuu yidhi aniga aftirkygu ima ogola gabar gaala inaa guursado waana isjecena maxaa hal ah markaasu yii waa ka soo a w amay laaa ayaa kasoo waa lkal gy iyadaa waxay tiri hadii aad mslimnimadan aad ku dhimato anaaa gaalnimada ku dhinto way ti kr akimayno aa sli janad aad aniguna naarta aad kr marka jacyl ma lgu jiraa s-aa marka sidaas mar yii gabadhi sidaas marky tii ayaa habeekiilkala hoyday ubxi baa jawaabku kena jawaabtii wiilka waxa noqotay inuu kusoo fekero inuu diinta gaalada galo oo gabadha diinteeda inuu galo ayuu kusoo fekray isagoo niyeysan inuu mar alle markuu arko u u sheego inuu diinta islaamka kasoo baxay diintii kiristaanka uu soo galay isagoo ku fekray oo niyadii ku jirto ayay subxii isu yimaadeen iyaduna habeenkii waxay isku borogaraamisay in wiilkan haduu dhinto aadna aakra is harkeyni

hidaayad ka lumiy haydan in layiran waa jooga dinteeda gal calfatide aimaansa mesha mara marka heekada waxaa ka dheehanaynaa in jacaylku horta dhabtaa u musiibo qaarkiis yahay inuu meel ada ogeyn u kula galo o aadan jeclayn inuu khaatimada marata marmarka ad khaatimada kaa haleyo iyo inuu kua horseyda inu naargasho inaan la isku halay karin qofka markaas ajaceshahay waxyaalahaas oo dhan ayaa laga dheehan karaa jacaylka inuu run yaha ama jacaylka dhabta inuu yaan in loo dhinto waa laga dheehan kara